Cusbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa soo kordhiyay qaybta daaweynta afka iyo ilkaha, kaasoo la keenay qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu qabto adeegyada kala duwan, iyadoo sidoo kale ay halkaasi diyaar ku yihiin dhakhaatiirin badan ka soo shaqeynaysay daaweynta afka iyo ilka iyo qurxintooda. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha qaybtani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamuud, isagoona sidoo kale bulshada u sheegay inay samayn doonaan qiimo dhimis. Waxaan ahay maamulaha guud ee qaybta afka iyo ilka ee Gargaar ee Multi Specialist Dental Clinic. Waxaanu bulshooyinka Soomaaliland ugu bashaarinaynaa inaanu furnay qaybtii afka iyo ilkaha ee Gargaar Hospital, kaasoo ah in Gargaar aad uga barateen adeegyo fiican oo horumarsan. Anaguna waxaan idinku bashaarinaa insha allahu in dhammaan adeegyadii afka iyo ilkaha iyo qaybahooga kala duwanaaba inaanu insha allahu idiin bilownay, sida saaristii, buuxintii, sifayntii, gelintii iyo maydhintii iyo implantationkiiba ability. Waxaan idinku bashaarinaynaa inaanu bishan intaa ka hadhay aanu idiin sameynayno qiimo dhimis adeegyada 30%. Waxaan kale idinku bashaarinaynaa inuu dhakhtarka ka howlgeli doono Dr. Nawaf, oo ah Dr. 14 sano experience ama khabiira. Waxaan bulshooyinka ugu bashaarinaynaa inay nagala kulmi doontaan adeegyo fiican oo wanaagsan oo khibrad iyo xirfad leh oo ay ka shaqeynayaan dad aqoontoodi leh oo Dr. Nawaf uu ku yahay shaqaale hufan. Dhankiisa isaguna halkaas waxaa ka hadlay Dr. Nawaf oo sheegay inuu muddo dheer ka soo shaqeynayay qaybaha kala duwan ee la xidha afka iyo ilka iyo qurxintooda. Dr. Nawaf Gimil, I am working before 15 years. We doing here multi-surface like oral surgery, like cosmetic dentistry, like orthodontic and special care of pregnant, multi and filling and root canal treatment, all surface, inshallah. Good luck. Bismillah, Ahmed Ismail, Sab TV, Hargeysa.